رئيس وزارة كوحيغانكا مقعبان اي صومالي مهدي محمد قولاد قدر يوفدي او هقامين او قارة دالك اوغاندا ايا حفلة سودوين اللوغو سميه مقالة كمبالا مناسبة سودوين تا ايا وحاكا قيبقال السياسيين قناع ساتو ايا مسؤولين كترسن دولة اوغاندا رئيس وزارة كوحيغانكا مقعبان ايا كوب اوغادية جالية دا صومالي اي دالكاسي يوغاندا دورك مقدا اي كغجرا هورو مارك دالك اي سدحقالك بلشاد جيسك افريكا xildhibaanada labada aqal ee kulaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada dawladda ee walaalahan ay saaxiibkanahay ee Uganda iyo Kenya iyo masuuliyiinta kale saaxiibaday aan isku dheernahay oo Axmed Yasiin ayaan leh horkacayo ka yimid Soomaaliland waxaanu wada qaadan doonaa hadii Ilaahay ila xaflada intaynu joogno iyo intaynu Uganda joognaba waxaan leeyahay dhamaantii soo dhawaada oo mahadsan tihiin waxaan uga mahadcelinayaa Dr. Amina inay isu keentay oo ay xafladan maanta isugu keentay berina aynu arki doono kana markhaati noqon doono sida horumar haweenay aan Soomaaliyeed nationality-da kala duwan ee ay sheegtay gabadhii xiriirinaysa leh ay u beddeli karto nolol nolosha waxa uga bedeli karto meel ay ku xusnay taariikhda in dagaal iyo rabshado ku jiraan in horumarin iyo dhaqaale lagu soo kordhin karo waxay tusaysaa isdhexgalka dhaqaale ee geeska Afrika madaxweyne farmaajo hormuudka ka yahay inay tahay macnaheedu mar walbana ay runtii ku tilmaanay inay tahay isdhexgalka dhaqaale ee Soomaalida geeska Afrika marka taasi qayb ka tahay regional integration ama isdhexgalka dhaqaale ee geeska Afrika in Soomaalidu wada ganacsato wax wada qabsato iska dhex ganacsato iyo in Soomaalidu ummadaha iyo qoomiyadaha kala duwan ee geeska Afrika ay ku wada nool yihiin ay la ganacsadaan hadii geeska Afrika wada ganacsado xuduudaha isu furo dadku isu gudbaan dhaqaalaha iyo nolosha wax weyn ayaa laga bedeli karaa marka qaarada Afrika guud ahaan bal eego gobolka geeska Afrika waxaa lagu tilmaamaa ka ugu dhibaatada badan laakiin haddii la isla ganacsado la isdhexgalo noloshii isku mitay dhaqankii iyo dhaqan dhaqaalihii isku dhow yahay horumar weyn baynu sameyn karnaa is ogolaansho iyo is aqbal baa jiri kara beritana taas inagoo ka marakacayna iyo caawa ayaynu u nimid indhahayna insha Allah waa ku soo arki doonaa. Muuse Maxamuud Jiso, Star TV, Muqdisho.